madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ay weheliyeen madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani iyo ku-xigeenkiisa axmed cilmi cismaan karaash ayaa warbixinna ka dhagaystay hay-adaha iyo wakaaladaha horumarinta biyaha wadooyinka iyo maaraynta khayraadka maamulka bangiga dhexe iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ee puntland. madaxweynaha soomaaliya ayaa kormeeray xarumaha wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka, arrimaha gudaha, deegaanka, isbeddelka cimilada ee puntland, taas oo qayb ka ah qorshaha madaxweynaha ee xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xog ururinta duruufaha ku xeeran deegaanada dalka, dardargelinta dagaalka ka dhanka al-shabaab, iyo xaqiijinta midnimada iyo wada xaajoodka shacabka soomaaliyeed. madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ayaa loo soo bandhigay warbixinno ku saabsan xaaladaha abaaraha deegaanada puntland, saameynta isbeddelka cimilada ee deegaanka, wuxuuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si wada jir ah loogu istaago samata bixinta dalkeenna iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanada maamulkaas. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tilmaamay in midaynta hannaanka maaliyadeed iyo midda amni ee dalka ay aasaas u tahay xal u helista caqabadaha nololeed ee ku xeeran shacabka soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay madaxda xarumaha iyo wasaaradaha heer dowlad goboleed ee uu kormeerka ku tegay in ay ka shaqeeyaan hannaan maaliyadeed oo hufan, wadajirna shacabka ay u adeegaan. kormeerkan waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiir dowlaha madaxtooyada qaranka, iyo xildhibaano ka tirsan labada gole oo madaxweynaha safarka ku weheliyey. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.